عيدان سوقا ما فيعنا إيدي وراك فيعنا ما حصل برضه ما فيعنا سببته أو بي إم كايا حيران تذكر ده ما كلام خير عيدي هريتة والله ده ما صار معه ده ودن كجوكت لكن عيدان يتم ملا ده ما وحان تاسو سببين يا كارك ودن كجوك لهاين أما شرعي إني سنهيل كريم بقى وحيرني هاي آه والله سامين ويا اشتورت شام كي سيدي هري معها وحسب تلاش شرو شقادة كين إنكو استو إيدي هري إيدي هن إكل دومنت because of iyadoo maalmo kooban ka harsan yihiin maalin ku weyn guud ahaan umada islaamka gaar ahaan umada Soomaaliyeed ayaa waxaan magaalada Kampala laga dareemay in dhaqdhaqaaq u diyaar garow loogu jiro munaasabada sharafan ee Ciidul Fidriga warbaahinta Shabeelle ayaa booqatay suuqa ugu weyn Soomaalida Kisee halkaas oo ka jirtay dhaqdhaqaaq heer ganacsi waxaan indhaha u qabanayeen isbeddel weyn oo ku yimid saxmada suuqa qaar kamid ganacsatada suuq oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa sheegay in saameyn dhaqaale oo weyn ku yeelatay hakadka ku yimid barnaamijka OBN ta oo Soomaalida ugu badan u joogtay halkan aad oo weyn way dadka meeshaan jooga waxay u qaybsamaan laba qaybood u qaybsamaan dad deegan ah iyo dad oo maxaal dhahay wax barasho u joogan iyo dad kale oo ka sii tagaayaan oo kaarkaas u xayiran marka qayb weyn aan naga bax dadka kaarka qaxootiga u xayiran oo proseska ku xariisan jiray iyo dadka kale oo maxaal ardayda ardayda sidoo kale kaarka qaxootiga kama maarmaan waxa way marka imaadaan wadankan sharciga wadanka ku joogaayeen waa qof kasto Soomaaliyaan uu sameeyay taas dadka deegaanka aha iyo dadka oo wax u sii bilaawna oo kor proses ku xarisna wulina aanu bixinay naga adeeganaayaan dad cusub wadanka ma soo galaayaan waa sharci ee wadanka ku joogan maba heli karaan farqi weyn oo dhaxay waayo in ciidii horeeto waa la dhama Soomaalida wadanka joogta laakiin ciidaneeta ma la dhamo waxaan taas u sababeynaya kaarka wadanka ku joogi lahaayeen ama sharciyi inaysan heli karin ba waxa yaran yahay saaso taadana mashaallah reer muun haaji ila qeyrasiyani garab weyn isiyaan dukaanka tiktok uu leeyahay qof kasto hore kan balaawo yaqaana dadkaas anaga naga adeegto Shabeelle iyo holweynadeeda oo madcelinina wallahi sida ka dhawaajisabo sanad iyo bar ku dhawaad hadirtaan OBM ta iyo qaxootiga waa xiran yihiin marka ishaq marka socod ma jiro xogaa waxa muuqda in dhankaas oo gaabki imaaday oo bulshada badan oo qaxootiga UNHCR iska diiwaan gelinayad in yaan registration cusub oo san jirin marka hadda dadka jooga magaalada waa dadkii deegaanka ahaa ardaydi iyo xawaa dadkii ganacsatada ahaa intaas aad isugu jiraan ciidii oo xogaa dad badan oo soo galootii cusub magaalada waxa muuqda dadka amir jiray inay yihiin dadka soo galootiga oo ama new registration ka inay amir jirayna muddo magaalada marka hadda dadkaas oo xogaa adiga ilaa sanadii barku dhawaad meesha xiran marka dadkaas maheena marka iidan suuqa ma fiicno iidii waa ka fiicna waxa sabab ma fiicna sababtu ah oo BM ka ayaa xiran dadkii oo dhan waa kala maqan yihiin waa ka insha Allah Soomaalidana aad baan uga adeegatay laakiin inkastoo idii hore iidahan ay kala duwantahay because of olleyga Kampala oo BMT sida u xirantahay darteed oo businesska xogaa iska yar yahay laakiin mar walba waxaan leenaa alxamdulillaah wax walba Ilaahay keenay alxamdulillaah hadii noo furmatan magaalada oo olley Kampala oo BMT noo furantana iyadana waan ku sii farxeynaayo businesska sidii hore si ka fiican buu noo soo noqonayaa insha Allah saab waxa way shaqadeena waa noo sheedan tahay waxa way mariyahan aska wadana ma fahmino dharkan waxa dharkan waxay bedeleen dharkii hore dharkan noo fiican noo lacag badan ciidan ayaa ku soo aadisay iyadoo sanadii barka u dambeeyay uu xiran yahay kaarka qaxootiga oo Soomaali badan halkan u joogtay taasoo sababtay in badi dadka ay ku laabtaan Soomaaliya aad sheekay raadiyaha TV ga Shabeelle Kampala internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah